عبد محمود موسى هو مواطن صومالي دو كنو المقالدة كسمايو وحونا مدكة بدن لباطن سنو مقالة دا سوكو حنانيني بسداها وحانا واربحين تاي نوغد دياري قابكو بسداها وحنانيو وريه نقدن محمود حريد ونقصه ورمو مقالة كسمايو عبد محمود موسى والحدن سنجير كنول حافد على اللي مقالة كسمايو قاراهان واحدة دريسون كالليغة دا وحوكو مقعدير يهي عبد قاتي وحو هالكان مالين كستو كوحانانيا حيوان كبسدها او كاميدا حيوانا دا قري جوكتا اه عبد قاتي او آن كلا كلمي قوبتا او كو قوضيا بسدها اي حافدة على اللي اي مقالة دا كسمايو وحو ايشيغي ان هوشان حانانين تا حيوان كبسدها او سو وذي مدكا بدن لباتن سنو وحو نسيدو كلا ايشيغي ان صبح كستا oo gurigiisa uga soo tago sidii uu suuqa hilib uga soo iibin lahaa xayawaanka bisadaha oo uu xanaaneeyo mana jirto cid arintan ku gacansiiso Cabdi Qaate oo aan weydiiyay su'aal ahayd bal inuu ii faahfaahiyo sida uu u xanaaneeyo xayawaanka bisadaha ayaa waxa uu yiri isagoo sidoo kale sheegay in bisadihii uu markii hore quudin jiray ay hadda yaraadeen oo hadda qoodiyo ilaa 20 xabbo oo bisada ah adeer waqti badan baan wadaa anigu nimma iima dirsan ana iskaga sadaqaysanahay inta way ka badnaan jireen waxa hadda hoogaa waa iga maqan walisaan waxa hadda wali ku jiraan marka muddo badan baan siinay muddo badan marka tirada ayaan yuraha aad qoodiso ma ku tirsan yiin ah waagi hore adii sadameey ahay labaatan baa hadda ka hartay markii duqoobaa iska dhimanaa hilibkan aad siisa xagaad ka keentaa hilibkan inta waxaan ka soo galaa adiga sababkiisii wadnihii beer yaradii waxaan laisugu soo jarjaraa hilibbaa ku jira maarkay sidoo noocooda hilibbaa ku jira saasaan loo soo jarjaraa subax waa la siina xaggee u soo ordaysa xaggaba haye waagar waxaa jirta astaan gaar ah oo ugu yeero bisadaha marka uu cuntada ama hilibka uu siinayo marka hooy erga hooy ma astaan gaar ah waxay ku wada jiraan dufays hooy markii la dhowaa soo wada baxay yaan yiraahdo soo wada baxay hooy dadka waa ku batay hooy waa maqalid madow iyo balaay subax kasta marka shaqada ma qabataa yaa subax kasta saasaan qabtaa marka soo toos haye baan soo galaa gabar arqad shaa baan ogor rukmay lacag ha lagu siiyay inta ay yuun gariyay sambab ka wallaha beeriyada iyo hilbada jaro fikira yaa kugu dhiirigeliyay hawsha marka aniga yaa kugu dhiirigeliyay hor ilaah leh ayagoo baahbaahan arkay sana waday wallahi 20 iyo dhowr sano waa dhan haye waa kaas aniga no gurigaan deganahay gurigeedu waa kaas marka meel kale aan deganahay waa u imaada ayagaa san wax ku siiyaa meesha hooy waa soo wada didaya hooy hadaan doonto xush kastay ku jiraan waa imaada haye على كل حال هذا هو إله أمبارد سينا ما هن أم سينا إنه الله يا أركو يا هلا حتى وايد بس هذا يا حل جي أنت جي قابتن وعبد قاتي وكقوذي بسدها أي وحى إيه مو قن جي ضد بدن أو أسود دا وشت جي قاب كأو عبد قاتي وقوذين أي بسدها يصير أي هذا الكيس أفهم يان إنك استوى حل جي أنت جي أي أنت وذي بنيد إسكال كلا تجين قابت لغو قوذيو خضر محمود حريد سومالي تشانل كسمايو